dhasha koronkorta ayaa xawaad u tiro badan ayaa ka dilaacay deegaano hoos yimaada degmada Salaxley. Dadweynaha deegaanka oo laf dhabar ahaan noloshoodu ay ku tiirsan tahay dalagga beeraha iyo sidoo kale xoolaha oo la hadlay telefishinka Star ayaa wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliland ugu baaqay inay gurmad degdeg ah la soo gaadhaan. Hawsha masiibada qaran ah ee ah ayaxii koronkorada uu ka tagay halkan habeen dhowto waxa heshay daruur roob heshay ayaa xusiisii soo roobku ku dilaacaa wuxuu waa siba dilaacay imika waa waxa yaryar laba habeen bay jireen oo waxa yaryar boodboodaya daqsiga ay laaleeg tahay wax lagu miisaali kariyo wax lagu qiyaasi karaa midna ma jiro waxaan isleeyahay hadii dhowr habeen oo dambe ay sii socoto dhulku eber bay dhammaan dhulka ka dhigaysa waxaan leeyahay oo nagu baaqaya dhammaan cid kasta oo wax ka qaban karta cid kasta oo wax ka qaban karta haddii deegaanku qaybtiisa qaadanayo hamahooda soo diyaarsan ay tahay iyo haddii wasaaraddii beeraha ay ku shaqada lahayd ay tahay iyo wasaaradihii kale iyaguna sida dadban ugu shaqa lahaa sida wasaaradda xanaanada xoolaha kale iyo dee xanaanada xoolaha meela daaqaan ma jirto wasaaraddii horumarinta miyiga iyo deegaanka waa deegaankii khraabayo baaba'ayo geedkii dhimanayo oo haddii ilaahay bidda kale leeyahay dhammaan waxaan ugu baaqayaa inay intii awooddoodii ay taalkooda inay sumihii lagula tacaaliyo inay soo gaadhsiiyaan deegaanada iyo dadkan beeraleyda sa isaga dibuufiyaan iyaguna bal ay koronkortan maadaama ay tooni tahay duleedka magaalada Hargeysa oo 18 kilomitir u jirto oo daqiiqad walba laga soo noqon karaa waxaanu idinku baaqaynaa inaan la arataan xaaladin xoogga badan le ee duleedka magaalada Hargeysa ka taagan halkan waxaa ka dilaacay ayax aad iyo aad u badan oo la yaabnay waxyaabo aanan anagu hore u arag ayax unbaan maqli jirnay koronkoro si aan oo kale oo dilaacday ama beed waase maanta nookowa waanu la yaabnay mid kastoo meel dhalgeliyey waxaa ka soo baxay boqolaal baa ka soo baxay milkii walba waa waxaa la aynu aragnay waa waxaa la moodo meeshii moodo mudoobeeyey laba habeen oo kaliyana imika wuu dilaacsanaa imika hadduu in yar sii jiro waddanka oo dhan wuu ku faafayaa waddanka wax ka jirayaa ma jiraan sarcbay tay daaqbay tay wax kasta wuu dhammaynayaa marka waxaanu leenahay cid kasta oo wax ka qaban karta ama wasaaradaha ay qusayso lambarkooda horta wasaaradaha ay qusayso wasaaradda beeraha wasaaradda xanaanada xoolaha wasaaradda dhirta iyo daaqa iyo wasaaradda deegaanka intuba horta inay arrinkaas soo eegaan oo ay u yimaadaan oo ay wax ka qabtaan ayaanu qaldan u tiranaynaa xariirka wasaar telefishinka Star Hargeysa.